abaari cilaajkaha uu sii cararine culimada gurigaaga joogto ha ku caawise caruurtaad qur-aanka bartaa ku cilaajin karaaye sixiroole cimaamad soo xirtiyo xero waan cilmiga baran arsaaqada cariiri ka gashay candhuuftooda ha ku sirmin caruurta biilkoodana cariiri ha gelin cilaajley qof u taga kama caafimaade cimrigaaga intaad nooshahay waad u sii caraabiye caafimaad adoo qaba shayaadiin ha soo casuuman qur-aanka cidii kama xigtee ha ciishoon allah caafimaad baxshee caqiidadaada dhow ما شاء الله تبارك الله وعدك صلاح الدين يريدي أبو محمد أمين أبو حافظ القرآن ولا ألا درتي أشير جري كقيب خاضو كورتك علاجك إيو بدبادينتا دمرك الصوماليات su-aasha koowaad saa'ilkan wuxuu leeyahay dhulka soomaalida waxaa ku soo batay goobo la leeyahay waxaa lagu qur-aan saaraa dadka niman iyo naago waxaad arkaysaa ayagoo marka dadka wax qur-aan saara marka waxaad arkaysaa ayagoo ceejinaya qofkii ay qur-aan saarayeen gaar ahaan asoo dumara qofkii la qur-aan saaraya ay ceejinayaan sidoo kale waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid a qofkii dumarka ahay in faryartii ay yacni inta qabto uu qofkii go' soo siinaayo sidoo kale waxaa la arkay dad leh waxbaana la cabsiiyey oo miirkii ayaa naga tegay wixiina lagu sameeyeyna ma ogin sidoo kale waxa ay sameeyaan inay dadkii cudurraan ka sheegaynaa ay yidhaahdaan cudurradaasna aysan dhaqaatiirta aysan aqoon sidoo kale waxa ay qoraan daawooyin asigoo oon qofka dhakhtar ahayn taasoo marmarka qaar ka dhalato waali qarow iyo cudurro halis ah waxaa kaloo jiro inuu u tago qof fiyow oo caafimaad qabo islamarkaasna uu ka soo laabto asigoo cudurro kale ka soo qaaday sida waali iyo waxyaabo lamida marka wuxuu leeyahay dadka meelahaas aadaya sheekh maxaa kula tali lahayd بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد شيء كستا او ضاعه iyo cibaado iyo diin ku tacalluqa hadii ikhlaas uu waayo iyo dar Allah waa fasahada dadka in haday jireen quraan lagu akhriyo ilaahi loogu dhawaado dadka muslimka ah oo jireen waa arrin wanaag ah laakiin dhibku wuxuu aad uga yimid markii ay noqotay wadiifo iyo shaqo lagu shaqaysto oo meesha ikhlaaskii ka baxay waxa hadda la sheegayana waxa dareemaydaan oo dhammaan dadka muslimka oo ay dareemayaan intooda badanu waa waxyaalo sharciga ilaahay khilaafsan oo hadda mesela in gabar ajnabi ka nin eejiyo ama faryarta ka xiro waa wax sharciga ka soo horjeeda oo saxiix muslimka waxa ku sugan nabiga sallallahu alayhi wasallam inuu yiri waliyadu zinaha al-batsh gacanta waa sinaysataa zinadeedu waa qof ajnabi ka inay ku taabato sidoo kale in la yiraahdo qofkii waa la suuxina iyadoo meeshii dhakhtar hadda wax qalaya joogin oo la yiraahdo waxba la cabsiyay waa miir beelay waa arrin aan sax ahayn si kasta isku soo duuduub waxaan leeyahay kula tali lahaa ilaahay inay ka baqaan dadka waxa sameeyna rabbi inay ka baqaan oo waxa iska daayaan risqiga ilaahay waa badan yahay albaabada risqiga ilaahay oo xalaashana waa badan yihiin qofka shayga ilaahay dartiis uga tagana albaab khayra Allah u fura wax ka khayr badanna wuu siiyaa ha iska daayeen waxa nuucaas waa shar
waxaad dareemaydaan dadka jinka laga sheega waa ku sii badanayaan Soomaalida waxaas cudurrada dadka ka sheegayaana wax ay inta wax ku baareen wax ku ogaadaan oo xaqiiqo ah oo la ictimaadi kara ma jiro inay saas tahayna waxaad ogaan kartaan dad badan oo muddo la garaacayay oo muddo la ceejinayay inta dhaqaatiir dabada la geeyay la yiri neerbay qaban dawadii la siiyana waa raysteen dad fadlan hebel aan u naqaan muddo lagu hayay faraha oo la lahaa jin buu qabaa garaac isagoo neerba qabo iska miskiin marka ilaahay in looga cabsado way mideeda kale laba shay waa inaad kala fahanaa qof dhaqtar ah oo cilmi tajrubo iyo tijaabo lagu ogaaday soo bartay oo fahmaya qofkan jeermis hebel ama cudur hebel ku jira waxaana lid ku oo diri kara daweebla waa la fahmo ma aha nimanka xiriyahan u furin waxaas waxa kaliya u soo haray waa in ay ilaahay kalaamkiisa iyo adkaar ku akhriyaan rabbina u baryaan marka quraan la akhrina ama adkaar la akhrinayo xoog iyo xeelad wax lagu saari ma waxa wax lagu saaraa waxay tahay kalaamkaas alle fadligiisa ilaahay waxa looga rajeeyay inuu ku caafiyo taasuna alla ka cabsi u baahanta sababtoo ah inna ma yataqabbalu Allahu min almuttaqin waxa ilaahay wax ka aqbalaa dadka ka baqa imaam ahmed qof jin qaba loo sheegay markaasuu yiri kabtaas qaadaan waxa tiraadaan waa kabta imaam ahmed haddaadnan ka bixin waa laynu ku dhufana waana ka bixin anagana kabis ka daayay maanta oran quraana lagu wadaa wax ka baxayana lama hayo farqiga noo dhaxeeya alla ka cabsiga way wax kale ma soo ma marka wadaad eejinaya gabar islaameed oo faryarta ka xiraya oo maanta oran ku dhex jira ma la dhisdhihi karaa waa taqigi alla wax ka aqbalayay may inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un meeshaas markaa kama muuqdo wanaag iyo khayr dadku quraanka naftooda ku akhriyeen dawada ugu weyn quraanka qofku inuu isku akhriyaa laga helo maxay la waa cibaado ilaahi ku caabudaydo quraan akhrintu hadaba baato in culimo kale ku akhriyaan gurigaaga ugu yeerato kugu akhriyeen laakiin meeshaas shaqada laga dhigtay fasaadka badana laga sheegayo hal iska daayo intaasan dheela wallahu a'lam جزاك الله خيرا